tan qolada qofka qoladu yahay iyo qabiilka qofku yahay ma ahan mid horta qorsoonta. Waxa weeye aan maanta haddaan social media qof jooga aanan ahayn, lama dhihi lahayn waxa weeye Sachin, waxa weeye qabiilkiisa lama yaqaan iyo qabiilkiisa Sachin Rehewalwe. Sida ogtahay ejo, waxa weeye aniga reerka ka dhashay, marka qabiil laga hadlayo reerka hoose kasii dhashay xitaa maahan, ma jirto weyne marki la yiraahdo. Markay arkaan magaca Sachin, waxaa jira dad aad u fara badan oo TikTok ku jiro iyo abtriya oo dhaha Sachin Cabdi Rashiid Sachin, ninkan waa la yaqaanaa. Marka horta ma ihi nin qarsooma, sidaasay tahay ma ihi sidoo kale nin inuu meel inuu soo galo yiraahdo aniga reer hebel baan ahay, qabiil hebel baan ahay. Waxa weeye dee waxaan waa la duubayaa TikTok bu yaala, waa la soo qaban karaa faara dee jirto anoo dhahay nin reer hebel ahay. Anigu badanaa ma ihi, badanaa ma aha, maba dhacdaba inaan qabiil ka hadlo oon sheego reerkan ahay, inaan qof qabiil ugu eexdo, inaan dad kale jeclaysto, inaan qof qabiil iyo qabyaalad ku taageero ma dhacdo. Qabiilku waa la tacaaruf, waa wax la isku gartoy. Soomaalidu badanaa dee waxa weeye in la isku hebsooca ma ahan in qofku wuxuu yahay uu yiraahdo aniga reer hebel baan ahay, something basida wey. Laakiin maadaama hadda public figure haddaa noqoto, qof bulshadii ku dhex jira aad tahay oo soomaalidu taqaano, waa helaysaa qof ku taageero yiraahdo ninkan waa nin qabyaaladiista. Waa helaysaa qof kale, waxaa arkaysaa tusaale qof aanan ku aqoonin oo dar Ilaahay ku taageerayo ku dhahayo ninkan qof qabiil yaqaana ma aha, ninkan faraha laga qaado iyo sidaas. Sidoo kale waxaa jira qof aanan ku aqoon oo iska kaanacayo, iska dhexarkiis sidoo ku dhahayo niyo adigu qabyaaladiista tahay. Marka anigu soomaalida waxaan ka aaminsanahay, mise anigu waxaan iska aaminsanahay, anigu kule waxaan iska aaminsanahay, intay taqaanan way taqaanaa, anagu way isaqaanaa, nin qabyaaladiista maihi, nin qabiilku ku weyn yahay maihi, laakiin waxaan ahay nin og wuxuu yahay. Maasha Allah. Horta ani horta TikTok markaan soo galay qof qabiilkayga yaqaana ma lahan, qof ka su-aal ayaa banaa hawiya la imlan jiray, hawiyadii la imlan jiray walaalahay waaye. Finally markaa ogaaday tacaarufu inay tahay dadka isku sheegay, qof kastaba maaragtay cidaan ahay, qof kastana hawiya daarood iyo telefoon ay soo galay raadlooya, telefoon ay soo galay. Marka dambe aan isku sheegay, qof walba isku sheegay, finally qof kastaba wuu isoo dhaweeyey walaaltinimo sharaf. Maanta akoontigaygan qof kasta oo Soomaali ah ku jiro, qof kasta Soomaali ah. Anigana mar walba waxaan friend la noqdaa qofka aan ogahay inuu qof fiican yahay. Adigana wallaahi without no ambiguity waxaan ku arkaa qof fiican oo sharaf leh oo wanaag leh inaad tahay. Shalay life aa soo gashay gabar oo abta u tahay, aan waanisay waanidaadana maaragtay waana oo maaragtay oo pure ahayd oo waana sharaf leh ahayd. Ani uma arkin waana xun uma arkin dadaa maaragtay miscrude sameeyey oo wixii sii qad ka gogooyey oo waxuun kasi dhigay oo image xun kaa tusay dadka kale. Maxaa leedahay, maxay waanidaada ahayd gabdhaha Soomaalida say u aragtaa? Anin madaxay ii saaran yihiin, adigana sidoo kale maalin walba waa ku arka life camera wejiga gabdhaha kula jira, kula sheekaysataa, soo dhaweysaa, xushmada u haysaa, bal noo faahfaahi taas adiga hadalka iska leh. Ejo, inay horta waxaas wuxuu ahaa wax si kama ku dhacay mowta xaleeto, waa wax lasoo blan gareeya ma ahayn king micro salaam, wax blan ku yimi ama wax kama ku dhacay waxa weeye. Waxa marku kama ku dhacana waxa weeye si wax u dhacan lama daho. Waxa dhacday inaan markii videoyadii ayaantii gabadh wax sameynaysay aan arkay baan wacay, telefoon caadi baan ka wacay. Markaas waxaan ku raaday afti baan wacay gabadh, horta qofkan inay aqoon waxa weeye hooyadeeda aniga ilmadeer baan ahay. Marka waxaan ku yiri niyahow, iyaduna igama sii fogaday gabadh inaad irtay wey. Marka waxaan ku yiri afti iguraseetahay oo fiicanaa bay gu tirin, waxaa ku yiri waxaanaa wadid waxa weeye wax sumcaddaada berito meel geenaya ma aha, wax gabarnimona kugu wanaagsanna ma aha, waa wax aada mustaqbalkaaga u galaafanayo. Marka dadku waxbaa sameeyaan maadaama dhallinyaro la yahay, waa la isku kala kacsadaa social media,
waxba laisla soo duubaa. Laba qof oonan xiriir ka dhexeynin baa tiraahda, xiriir baa naga dhexeysa. Laba qof oonan dee aan isla joogin baa waxay tiraahdaa, waxbaa naga dhexeeya. Marka waxaan ku iraahday, waxaan haday brankiga ka yihiin deesa wey loo sameeyo, laakiin waxyaalaha qaar aan sharafkaaga iyo caqdigaaga iyo gabarnimadaada bama loga dhacaysaa, marka ma ahan inaad samaysid. Waayahay bay igu tiray. Sidii isku ogeyn waa ka tegey. Kadib fideoyada idil bay soo xidhay. Marka fideoyada soo xidhay ba xalay anoo life markaa soo galay bay soo qabsatay. Markay life-kii soo qabsatay ba anu waa itaqaanaa buqursaajin baa laydhaa. Qof magacii garan waayena maa waa itaqaanaa. Marka waxay bilowday inuu wiil kale magaciisa igu wacdo hebelow life-kii dhexdiisa. Markaas waxaan ku ira waxa aad sameynay sid waa qaldan yihiin, hadday si ku talagala kaa tahay iyo hadday si kama kaa tahayba ani aftigaa waana xushmad baan kaa mudanaya. Marka koowaad, marka labaad waan ka wada hadalnay waxyaalahan qaar aad sameynaysid. Marka afti macaane ka dhac, cajladii waa la duubay calayi tixaal waa joogaan. Marka gabadha iyadaa sheekada sii buunbuunisay, kadibna waxaan ku iraahday gabar baa tahay, gabarnimadaada adoo ka fikiraya dee sharafta hooyada iyo sharafta aabbaha iyo kan kula dhashay iyo kan mustaqbalka u dhixi doontid adoona ka fikiraynin, taada un ka raac, laakiin sharaftaada gabarnimo ilaali. Marka waxay u tiri hadal ahaa, anigu gabar video laga keenay ma ihi, gabar qaawin ma ihi, gabar waxaan samaysan ma ihi. Marka waxaan ku yidhi kugu kalsoonahay keligaana ma aha, dacajaladii waa la duubay, keligaana ma ahan. Gabar walba oo Soomaaliyeed oo social media joogto anigu waa ku kalsoonahay, ma jirto dadku isku damac iyo isku damiir ma aha. Gabar waxaa laga yaabaa si qaldan video looga qabtay ama wax loogu sameeyey. Marka hal qof oo xun gabar walba oo Soomaaliyeed oo hooyaday ka mid tahay oo adiga hooyada ka mid tahay ma matusho. Marka ujeedada what do you call reasonka the reasonka aan ka hadlayna ma ahan. Marka reasonka koowaad aan ka hadlayna ujeedada, ujeedada marka whatever reasonka ka hadlayna wasn't that topic. Topic kale anaga saarneen, ma fahanta. Marka niyow waxa aniga qaadan waa ii noqotay waxa weeye, waa iska seexday xaleeto markii leyd ba ii ahayd, kadibna waa wada hadalnay. Leyd ba ii ahayd, waa seexday oo wax weyn kama soo qaadeen. Kadib dee videoyada markii live sidaa loogu jiro kale waa la duubaa ma ogtahay. Suuxi baa marka waxaa arkay live-yada, live lasoo jarjaray oo haddii uu dee qof kale uu daawado xitaa uu dhihi karo qofkan waa qabyaaladiiste, ninkan waa qabyaaladiiste uu dhihi karo. De qof walba dee waxaan ku hadlayay wax cadbay ahaayeen. Marka videoyada aan dhahayay aan ka hadlayo idil waa la soo jarjaray. Xitaa waxaa jira video aan dhahayay sharafta walaasha, sharaftaada, hooyada, dhammaan innagoo idil baa iri. Marka innaga erayga innaga aa kama wadin dhinacii iyaga u jeediyeen, waxaa ka waday dhammaan reer Puntland ama dhammaan jamac haddaan nahay ragga Soomaaliyeed, waxaan wax wanaagsan ma aha. Marka Soomaalidu waxaa ka dadkii videoyada xumaanta waday waxaa ka qaldantay ereyga anaga, aniga iyo ereyga innaga, ma fahanta. Marka taan waa dareemi karaa because Soomaalidu maanta waxaa social media isticmaala waa dhalinyaro, waxaan u malaynaya qofka ugu weyn aniga ah. Marka taan waa kaftan daadiya lagu xukumi qofka ugu weyn aniga ah. Marka af Soomaaligayga waxa waaye waa perfect. Marka waa dareemi karaa maadaama qurbo joog u badan nahay in dhalinyaro badan oo Soomaali ah si qaldan wax u qaataan, ma fahanta hadalkii u jeediyaan. Marka Soomaalidu badanaa waxay tiraahdaa ninka raggaasi wuxuu dhahaa si kalena waa loo qaataa forever, hadday iga saxantay hadday kalaba. Marka ninyahow anigu hal mid baan rabaa inaan marka ku darsado, waan soo kacay saaka. Saaki markaan kacay waxaan arkay video clip, video clipyo badan baa arkay. Waa waxaas habeen mar walba la duwaa, marka waxba kama sii gelin baa ka tegay. Marka waxa aniga iga dhaadhici weyday rag waaweyn oo maanta social media laga yaqaano dee magac leh oo waaweyn oo social media jooga inay live soo qabsadaan
يقول أنا إذا هي ساجن باب قبيل دن عاي ساجن با رير دن أوقفي ساجن با قبيل دن عاي أنا فيديو يدي بيجينك كو إلا يلابو وحي أن كو هاللي يودوبين تيك توك يعلن marka meelan anigu saajin ahaan aan qabiil kaga hadlay ama aan qabiil ku caayay hadii la keeno ana qaadanaya oo dhahay ana qaldan because the ano mir qabo iska dhaafi ano waalan xitaa umuleynay inaan qabiil caayay su'aalan ku dina su'aashas su'aal hada for example aniga gabar cadaan aan qaba in anigu hadda arad gabar cadaan ka maalun video soo galaayo oo oynaayo qeqeelinaayo oo hadalla maaratay oo suitable Soomaali ahna ku hadlayo midhiiladniyo in rag ale ka dhigay saadke hadalladaadan ahna ceebeenin ino isku adke midhiilad arzum taas waxa waaye niyo Soomaalida wax soo qoro dhalinyaro u badanna dhalinyaro u badan yihiin ma fahantay dhalinyaradu waxa u badan yihiin marka dadku wax soo qoro 90% oo dhalinyarada ah aan waxa laga yaaba qof personal ku yaqaano iyo qof si kale ku yaqaano anigu AJ ahaan hadda aan kugu kalsoonahay oon ku dhaho ninyahu AJ gabar baa qabtaa waxyaalaha qaar sameynaysid waa qalad asma qurux ma taqaana and I believe in a personally my in a, I believe personal in a kuso wuxuu ku dhaho and ora AJ waxba ka aqaldan iyo waxaan weeye dhaqan caadi ma ahan waxaan bedel moogta laakiin